السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. لكم بسم الله وعاوة عن السوق هذا هنا دوان مركبته واحد سو صارتي إن أي رود فريهن كدي مركب مثل لقى فولين هي ده لقى سوقي حكى بدل نتيجة ده كصباح تونتا كوس سابسون قيبيه كل دوانا كتجي برلمان كا أما حبني اللي هي فرتن كحلبانها إيه مركز أي دحت علي خوش الجودهان لقى جهل لي فرستا ورفضا يجودهان حير كم دعوانا هو يالي iyo qayb bulshada kamid ah ee doonaysa inay ugu noolaanaysay in markaas ay ururadii waqtigooda ay ku furmaan maadaama la joogo 12 sano ee ay markaa muddadu u baahan hadaba waxa soo baxaysa markii imkaha hawshaasi ay dhamaatay in guud ahaan saddexda isbi ee markaas ku loolamay guud ahaan dalkeena ee ay mukuliyaashu hoggaamiya in ay iyaguna natiijadaasi maxkamadda ka soo baxday ay soo dhaweeyeen iyadoo maxkamaduna qodobada ay raacday marka la eego qaarkood ay markaasii saarnayd calaamad su'aal oo ay ahayd wixii qabiye ah ama halkaasii laaxin ku jiro in laga saaro iyadoo aan suntin cidda markaasii ka saaraysa laaxinkaasii la doonayo inay u gudbiso ama wakiilada salaahan haddii soo qaadano waxay ururadu way furan yihiin maxkamaduna waxay markaas sheegtay in wixii qabiye ah yaani laga saaro madaxweynaha iyo golaha wakiiladu weli arrinkaasi kama hadal hadaba dadweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya waxa isweydiinayaan sidee ay xaalku yahay dhinaca kale markay bulshadu hadalhayn farabadan ka soo baxday warbaahintuna waxyaabo badan ay doontay inay dhah ka rogto waxay noqotay in arrinkaasi uu markaasi daaran yahay in ay wax ka dhimeeyeen oo waxa ka dhimina ay tahay in lagu kordhiyo laakiin guud ahaan waxaanu doonayna balintaan ay dadka daneynaya ururadu aanay furanin in aynu markaa horta qeexno waxa ka dhiman cidda markaasi ay saaran tahay iyo goorta wax laga qabanayo inkastoo waqtiguna isku rayo muran iyo qaybaha kala duwan ee siyaasadda ku iman karaana aynu doonayno inaynu ka fogaano haddii nahay bulshada jamhuuriyadda Soomaaliland guud ahaan aynu jecelnahay xisbiyo yacni randis leh oo waqtigooda iyo munaasibka ay ku yihiin ama tayada ay yeelanayaan noqoto mid aan loo eegin xisbiyada imika jira iyo ururada la firayo midna laakiin laga eego mustaqbalka siyaasadeed ee geedi socodka dalka jamhuuriyadda Soomaaliland lagu talagelayo taasoo uu noqday guud ahaan xeer fuulin waxa la wixii ka dhiman ama u baahan in dib u eegis lagu sameeyo horta in dadku ay naqshaan guud ahaan dadka sharciga imika ama sharci-daadiga ahi ay noqdaan qaar qodob-qodob u eega dabadeedna soo baxdo waxyaabaha baahida inta badan yacni loo baahan yahay si ay u muuqato taasoo u noqon karta in lagaga hortago wax kastoo hadhow tole ku iman kara ama waxyaabihii laga bartay siyaasadda iyo geedi socodka iyo sidii ay ahaayeen saddexda xisbi ee markaa ay kalifayso inaanay dalka yacni ku sii jirin noocyadan had iyo jeer ah qaabka mulkiilinimo ee markaasi qofku iska leeyahay ee maalinta ay xisbiyadu meel u baxayaan ama ay si jiraayad qabanayaan qaar calaamada soo iibiya shirka jiraayada ay qabtaan iyagu ay iska leeyihiin inta badan cidda ka hadashaana ay tahay xubno kooban oo markaasi ah ama kooxda ama cidda markaasi dambaabta xisbigaasi ama magaca uu sito ee ah xisbiga qaran inay iyadu ka hadli karto ama ay ku duri karto qaybaha kala duwan ee markaasi dhaliisho ay ka dhaxayso haddii ay tahay xukuumadda iyo hadday tahay guud ahaan waxyaabaha ay markaasi tabanayaan oo keliya in ay ka hadlaan oo aanay eegin danta guud iyo waxyaabaha barnaamij ahaan aad berri toole isku sharaxayso oo aan lagu aqoonin mukuriyaasha xisbiyadani inay had iyo jeer ka hadlaan barnaamijyada ay ku kala duwan yihiin ama ay danaynayaan ama bulshadu ku kala xulan lahayd laakiin ay tahay qaab had iyo jeer hayb ku dhisan oo ah in ay had iyo jeer qaataan in ay dadka ku kala horsadaan ama ay ku kaambingareeyaan in cidda ku soo birta iyo dadka ay doonayaan inay markaasi la wadaagaan wax ay had iyo jeer noqdaan qaar markaasi ka soo jeeda dhinaca qabiilka ama qabyaalad markaasi ku ololeeya oo ay noqonayso waxa muuqda ama la muujinayo ama xisbiga markaasi hantidiisa iyo dhaqaalaha ama subscription-ku uu saaran yahay cidda hoggaanka ku ah iyo qoyska uu ka soo jeedo
arintii haddaba lagaga bixi lahaa oo maanta waqtigeedii uu taagan yahay oo ah sidii looga gudbi lahaa arrimaha isa saarnaa ee muddo badan bulshaduna ay indhaha ku haysay oo noqonaya qaar markaasi yacni caqabadoodii sidii looga bixi lahaa maanta fursaddii ay muuqato ayaa waxaa habboon bal intaan horta ururada la furin oo aan xeerarkooda iyo nidaamkooda iyo guud ahaan waxa yacni ay soo bandhigeen iyo ku kala duwanaashadooda iyo ku xulashada qaybaha ay dadku markaa barnaamijyada ay soo gudbinayaan ay ku kala dooran lahaayeen la gaarin waxa aynu doonayno halkan ay ka bilaabantay ururadii way furan yihiin ee ka wada farcisay guud ahaan ciddii markaasi daneynaysay ururada iyo mulkiilayaashii saddexda xisbi oo haddana adeegto labada xisbi ee mucaaradka ah ay taagan yihiin doorashadu waxay qabsoomaysaa oo keliya ama ay u dhaxaysa oo qura saddexda xisbi ee hadda jira ururaduna way furayeen taasoo iyaduna aan meesha leegayn xukuumadda haddaba waxaa looga baahan yahay maadaama ay dadku ku yacni aad mooddo inay tiih galeen oo ay garan laayihiin qaabka ay wax u socdaan sharciyada jintina ay ka aamustay ciddii markaasi sida ay wax ahaayeen xaqiiqda ka raadin lahaydna ay noqotay maxkamaddii oo sheegtay in waqtigan ay qaateen dacwaddii ama arrintii ay u soo gudbiyeen bulshada rayidka ay daraynaysaa in xilligii asxaabta ururadu ay tartami lahaayeen oo in la furo ku beegan 10 sannoodba mar sidii xeer foodhii markii hore uu ku ansixiyey wakiiladii hore ee markaasi uu ku dhaqangeliyey guud ahaan madaxweyne siraayana ay taagan tahay waqtigeedii taasoo markaa loo baahan yahay in cidda had iyo jeer arrintaasi ama yoolkeeda uu haysta ay tahay in ay arrintaasi caddayso oo wixii ka dhiman iyo wixii lagu kordhinayo guud ahaan marka la eego xeerka ama 14-aad ay noqoto mid lagaga fekero had iyo jeer mustaqbalka siyaasadeed ee dalka oo aanay noqon qaar had iyo jeer galdoolaladiisa intisaa lagu qaato haddana beritoole wixii laga cabanayey ee ahayd hannaanka mulkiilanimadu ay soo noqoto si haddaba taa looga taxadiro maanta waqtigan la haysto iyo jaaniskan taagan iyo waqtigan oo ku beegan in ay bulshadu ku baraarugtay qaybaha kala duwan ee shuruucda gaar ahaana ay mushkilti ka taagan yihiin hannaanka qabyaaladeed ee dalka iyo dadkaba yacni la hadhay ee gaarsiiyey meelo aan markaa loo baahnayn oo noqonaysa kuwii lagaga bixi lahaa in maanta la diyaariyo waqtigeedana laga faa'iideeyo waqtigeena aan la dayicin run ahaantiina siyaasiyiinta danaynaysa iyo hogaamiyeyaasha dalka madaxda kala duwan ee mulkiilayaasha xisbiyadu guud ahaan aanay markaasi isku eegeegin ama aan la ysku tuurtuurin ama qaybta sharci dejinta ee golaha wakiilada ee cusub laftoodu aanay ku milmin xisbiyada laakiin ay noqdaan qaar qaranka iyo dantiisa ka talinaya oo had iyo jeer wixii ay u dhaarteen fulinaya qabyada dalka iyo dhalisha taalaana ay u wada muuqato cid kasta oo muwaadina oo somalilandina oo ah kala doonayay in la furo iyo ka markaasi ka baqadsan haddii la furo inuu ku dhex milmi doono ama mulkiilanimadiisa waqtiga badan hayntadu soo gelinayeen isaga iyo qoyska ama reerka uu ka soo jeeda iyo xisbiga ay wada lahaayeen ay noqoto qaar markaasi had iyo jeer ka yabaarsan ama ka baqaya in xisbigooda uu soo bixi waayo oo iyaguna danaynaya in aan laba soo hadal qaadin arrintaasi haddaba waxaan ku soo qaadanaynaa annagoo ah bahda bici media bal in aynu arrintaasi dadka u waadixino oo aynu dhacno hawshaasi waxay u baahan tahay in laystu taago oo dadka tiiha iyo walaahowga had iyo jeer kaga jira isweydiinta u baahan in la caddeeyo wixii ka soo baxay maxkamadda iyo cidda ay saaran tahay inay ka muuqato guud ahaan wixii markaasi laga qaban lahaa xeerkaasi qabyadana uu u yahay guud ahaanna xeerka inta loo eego wax kasta oo laisleeyahay waxbay u dhumayeen geedi socodka mustaqbalka iyo dimuqraadiyadda jamhuuriyadda somaliland la arko ee laga saaro oo markaasi ay noqoto in lagu sameeyo wax kabedel iyo kaabis mugle oo run ahaantii noqota mid markaasi raasamaal dhab ah oo xeerkaasi lagaga gamco inta taagteena aynu gaarsiino waxaynu haddaba ku boorinayna cid kasta oo markaasi shuruucda iyo qaanuunka iyo sharciyada kala duwan wax ka baratay ama aqoon gaara u leh in ay markaasi iyaguna si berber taagaan sidii ay ololahaasi ula qaadi lahaayeen oo ay u soo baxdo cidda ay khusayso ama maxkamaddu ay farta ku fiiqayso oo aan ku caddayn hawsha loo baahan yahay in laga qabto ay ku markaa muujiyaan bal hadda cidda ay saaran tahay cidda ay noqonayso haddii madaxweynaha tu xaggiisa ay ka imanayso oo uu qodobada iyo kordhinteedaba waadax ka dhigayo oo odhanayo arrinkaasi golahaan ugu gudbinay golaha iyo wixii lagu kordhinayana ay bulshada iyo guud ahaanba
aan loo kala harin ay noqoto sidii loo qabiyo tiri lahaa guud ahaan loogana bixi lahaa hannaankan qabiyada ah iyo guud ahaan su-aalahan had iyo jeer taagan ee aan maanta lagu kala saaray oo keliya ku soo ururay in ay furan yihiin ururadii asxaabtiina ay tartami doonaan qaarkoodna sidaan sheegnay ay taagan yihiin qaabkaasaa loo furayaa oo kuwaasaa tartamaya haddaba bishi wiili waxaad leeyahay fadlan subscribe saar waa inoo iyo qaybta qaybta kaxigta wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.